Bismillahirrahmanirrahim. Nag maalmahan cashiro silsilada noo socday. Hadda waxaan dhammayna filaa alxamdu isbuuc hore microcytic hypochromogenemia misal qadeer yahay kalarkeedan yar yahay oo shan nooc kala qaybanay waa soo dhammayna ayada iyo mid kasta iyo nooc ay ahayd iyo lab diagnosis mid kastaba. Maanta waxaa bilaabi doonaa topic cusub oo la yiraahdo aan ku hadli doono anemia, laakiin anemia waxa waaye microcytic maaha, laakiin waa macrocytic waaye. Ani macrocytic ama microcytic oo ah sel weyn weyn macro waa large waaye, cytic maxa waaye sel weyn waaye, laakiin still anemia jirto. Qaybtiisa koowaad ayaa maanta ka hadli doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iidaysan doono. Hore aan usii gelaynaa, macrocytic anemia waa group anemia kuwaasoo wax la yiraahdo lagu karakterkareeyo ama ay yihiin wax la yiraahdo celiska inay aada u waaweyn yihiin oo large ay yihiin, sida caadiga normalka ay ka weyn yihiin oo laakiin waxay leeyihiin main corpuscular volume ama main cell volume koodna uu ka badan yahay wax la yidhaahdo 100. Normalka caadiga wuxuu ahaa MCV-gan muxuu ahaa 80 ilaa 100 uu ahaa. Hadduu 100 ka badan yahay macrocytic ayaan dhehayna ama macrocytic, haddii uu ka yar yahay 70 waxaa dhehe 80 ku yar waxaa dhehena microcytic oo ah small cell ah. Markan MCV-ga normalka ayuu ka badan yahay, marka waxa waaye RBC-ska large ayuu noqonayaa. According to the iyadoo la eegayo waxa sababo macrocytic anemias laba loo kala qaybiyaa, labadan waxaa la yidhaahdaa megaloblastic and non megaloblastic anemia ama macrocytics la yidhaahdaa. Waa laba loo kala qaybiyaa, megaloblastic iyo non megaloblastic. Midkan waa ka hadli doonaa megaloblastic anemia, kanna waxaas iyo kanna waa ka hadli doonaa megaloblastic oo ah mega waxa waaye megal oo ah large waaye, plasticna waxa waaye fasalka ka hadlayno insha allah. Marka si kan marka megaloblastic anemia inta badan waxaa sababa vitamin B12 deficiency iyo folateka. Kan laakiin inta badan qofka hadduu beer ka jiran yahay amba alcoholka oo isticmaalo ayaa lagu arkaa nan megaloblastic anemia. Marka waxaa kali doonaa megaloblastic anemias si aan fahno megaloblastic anemia, ma waxaan dhahnay waxaa jira deficiency of vitamin B12 iyo folate aa jiro. Marka waxaan kala fiiri doonaa normally vitamin B12 iyo folateka jirka halkuu ka helaa, siduu u burburiya hadduu u helo, isla fiiri doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Kow, labadan maadaama ay yihiin vitamin B12 folate, marka vitamin B12 bilaabayna. Marka ugu horeysa vitamin B12 jirkeen anaga wuxuu ka helaa kow wax la yidhaahdo dairy productska ama haddii ahaleed beerka oo yani liverkeena, liverka xoolaha ama ukunta ama kalluunka oo loo yaqaano sea fishka are the major source of vitamin B12. Marka qofku uu vitamin B12 ku yar yahay, waxaa we recommend in uu isticmaalo maaddooyinkan aan soo sheegnay. Marka ilahana kale aad ka heli kartaa major, haddii cunadaada waxay ku yartaa xataa vitamin B12 kaada waa yaraanaya. Marka minimum qofka maalinta wuxuu u baahan yahay, qofka adalti oo qaangaarka ah, 1 ilaa 4 microgram per day u baahan yahay oo vitamin B12 ah inay cunadiisa u raacdo. Absorptionka oo sida jirkeen u qaato amba u nuugo vitamin B12, vitamin B12 waxa waaye laba qaab ayuu jirkeen u qaataa, mid la yidhaahdo active mechanism ama active absorption iyo mid la yidhaahdo passive absorption. Active absorption aan bilaabayna. Active absorption waxa waaye waxaa saacido absorption waxa waaye by active mechanism special maxa waaye, maxay u baahan tahay in active mechanism jirkeen oo si active loogu qaato in intrinsic factor oo kale oo jirka waxa lahaa uu joogo. Presence of intrinsic factor waa ka hadli doonaa. Intrinsic factor wuxuu yahay qaybta dambe. Intrinsic factor maxa waaye, waa glycoprotein waaye ay soo deysay qaybta caloosheena parietal cells of gastric mucosa ayaa soo deysay glycoprotein. Marka wuxuu naga caawiyaa in jirkeenu uu qaato si active uu qaato ama u nuugo absorption u sameeyo vitaminka la yiraahdo vitamin B12. Okay, absorption marka sawirkana waxa la noo soo wada koobaya. Tusaale ahaan, cuna cuntay food aa cuntay, protein aa ku jiro, vitamin aa ku jiro, qaybtan gududka waxa waaye vitamin. Okay, cunada afkaadu raacay qaybtaada oo salivary glandigaada waxay soo deynayaan molecule aada u muhiima oo loo yaqaan R binder la yidhahdo, secreted by salivary gland and gastric gland. Iskana labada booso caloosha iyo waxaa soo deynaya qanjiraheena canufta. Marka asaga ma la bayni karaynaa, wuu raacayaa bis. Kadib vitamin marka caloosha la geeyo, automatically maxaa dhacaya, calooshana waxay soo deynaysaa bepsin enzyme la yidhaahdo oo wuxuu sameynayaa
digest protein-ki waxa waaye oo burburinaya balaas waxa waaye vitamin B2 alif ayaa wax laga deynaya component meesha ay ku jirtay awla protein iyo vitamin waxa waa isku jiraan mid kasta free noqday protein kooni noqday vitamin kan kooni noqday vitamin marka calaash la joogo markii aan soo raacay haday qaybta aan anufta qanjireen anufta wax ka soo raacay R-binding ka binding la sameeyna marka binding la sameeyay markii calaash la tagay oo free u noqday free vitamin B2 binding la sameeyay soo raacay illa laga gaarayo qaybtan caloosha oo qayb ka mid ah xusuus deynaysa protease from pancreaska pancreaskana wuxuu soo deynayaa mekana cina xusuus deynayaa protease enzyme la yiraahdo kaasoo waxa waaye wuxuu split ku sameynayaa ama u kala furayaa vitamin B2 alif keena iyo R binding keena vitamin B2 alif waa la kala fasaxay automatically vitamin B2 alif free noqoto free vitamin B2 alif wax la yiraahdo automatically waxay binding la sameynaysaa protein ayaa inta kasoo raacay glycoprotein ahay oo caloosha ay soo deysay oo loo yaqaano intrinsic factor oo la socda markaan u jeedan waa kana intrinsic factor oo la socday kadib binding la sameynaya oo raacaya ilaa uu laga gaarsiiyo wax la yiraahdo oo caloosha uu ka baxo kadibna uu tago ileal qaybta ugu dambeysa caloosha ileal cells-ka then uu dhiigga qolka dhiigga uu sii raaco qolka dhiigga markuu tagana waxaa shaqadiisa halkaana ku ogtahay ilaa xididada uu ka keeno haddii qolku dhiig uu keeno kadib portal vein-ka uu keeno waxaa binding la sameynaya protein transporter oo la yaqaano transcobalamin transcobalaminka marka meesha looga baahnaa jirka geynayo haddii kaed la keen lahay haddii formation of the RBCs ku qayb kaada lahaa bone marrow-ga asaga keena transcobalamin waaye transporter waaye oo vitamin B2 alif ka weeyaan simbel ahaan mar soo wada koobo cunaa qaadatay vitamin B2 alif protein ku jirtay calooshaada tegaysa qanjirahaada oo canuufta waxay soo deynayaan R-binder plus calooshaada waxay soo deynaysaa intrinsic factor labaduba way soo raacayaan markii qaybta caloosha ee pancreaska la tago waxa la yidhaahdo caloosha markii la tago vitamin B2 free uu noqonaya R-binder ku dhegeyso R-binder markii pancreaska waxa soo dinaa dhacanayaa proteaska proteaska wuxuu kala furayaa vitamin B2 keena iyo wuxuu kala furayaa wax la yidhaahdo R-binder keena kadib waxaa la socday intrinsic factor waxaa soo qaada vitamin B2 ilaa uu ka keeno portal vein keena portal vein marka la keenana waxa waaye waxaa la qabsanaya transporter kale oo la yidhaahdo transcobalamin transcobalaminka marka wuxuu geynayaa meesha looga baahdo ee jirkeena haddii looga baahan yahay kayd in la geeyo haddii looga baahan yahay wax la yidhaahdo in la geeyo wax la yidhaahdo bone marrow si blood formation uga qayb qaato whatever meel amba any place looga baahan jirka asaga keena waa transporter kale oo sii qaada vitamin B2 keena intaas ku soo gabagabeyna insha allah tuu ilaa yiraahdo qaybta dambe casharkeena insha allah isbuuc soo socda waxaa ka hadli doonaa wax la yiraahdo transcobalamin transporterka storageka si loo sameeyo kahadli doonaa kheyraad.